أحبتي في الله، ارقص أي أن نسيني وللعبرة قصة دهن أن إني شيء كتبك قرنت وقصص واقعية أو دعي هل قصة كو شيء أو وراك إنو نمرنا أولمين حوين العقل هيت أو تاجرد هيت بابول كيغا اسكودتي طريق بي مريس ووقت مغربة مغرب كاسودو دولك الروب با إسا سو هايستا دولكو سوم دو بانيا مقالة دا ويكبح سنتهي العك في عنا وي وضطا وانا هويني تاجرد طريقي اي سعوتي بابوركي با كخرابو كتوكسدي بابوركي ايا كخرابو او كتوكسدي طريقة الحديثي ويستاكتي لنعبه وجوجيسي وحي دونتي انتونا لكو كم دوبان انتونا الراب كني كو ايمن ان المقالة دا قشو ان الرادستو وح بابور او سيقادة بابور باسو ماري او داف حوق بكو داف بابور كال ايا سو ماري او دافي حوق بكو داف ايضا او يابان qorobki u soo tiitixayo ayaa waxa soo joogsaday baabuur aad u liita aad u falxun ayaa soo joogsaday ninka wada daal ba kan buuqda waan soo rafaaday way shakido waxa istiri baabuur kan maad kortaa mise waad ka joogsataa maad ka joogsataa mise waad kortaa أخيرا قوان وحي كو قادي انتو الروب كو دي إلها انتو مدو كو سو قري لها إنا إسك الرعضو واي فوشي واي عبسطي ننكي مكي أركتي لكن ها أولادو ها فالحو ماضو بابور كيسو هالليتو لكن وحي أركتي نين إذب بدن إنو يهي نين احترام بدن إنو يهي markay haweenadii soo fooshay muu eg eegin wajigiisu foorariyay baabuurkiisu iska watay waxa uu ku yidhi xageed rabtaa waxay tiri magaalada ay gaarsii waayahay buu yidhi magaaladii buu keenay way weydiiso magacaabay ku tiri aadan baa la yidhaahdaa buu ku yidhi aadan ayaa la yidhaahdaa waxay ku tiri maxaad ka shaqaysaa waxay ku tiri wuxuu ku yiri tagsiile ayaan ahoo tagsigana ku shaqaystaa meel maqaaxiya markay soo dhawaatay bay tiri xaggan ii joogso waxay doonaysay lacag fiican inay siiso wuxuu ku yidhi may iska hayso lacagtaada allah ku barakeeyo waxay tiri may inaan ku siiyo oon kuu gargaaro ayaan doonayaa may buu yidhi ilaahay dartii baan kuugu gargaaray dhibaato iyo madowgaa kaagama tegan iyo cidladaas inaan cidlada kaaga tago oon ku dayaco ayaan diidayay sidaa awgeed lacagtaada iska hayso allah ku barakeeyo waxay ku tiri may waa inaan ku siiyo waxa uu ku yidhi ma wanaag baad doonaysaa inaad ii samaysido lacag isiisid haa bay tiri waxa uu ku yidhi dadka dhibaataysan u gargaar wixii qof dhibaataysan ee kaa hor yimaada u gargaar ilaahay adigana wuu kuu gargaariyey wasalaamu calaykum buu ku yidhi wuu iska dhaqaaqay haweenaydii runtii ninkani la yaabanayd waxay gashay maqaaxidii ayay gashay way fadhiisatay qabow baa jira roob baa isa soo haysta dhulku uu soo madoobaaday magaaladan aad uma kala taqaano xaggii bay doontay inay sharaab yar ka cabto shah yar ka cabto kadibna ay meel raadsato oo iska seexato haweenay baa u timid waxay ku tiri maxaad rabtaa aan kuu keenaa waa u sheegatay dalabkeygii wixii ayd cuni lahayd iyo wixii cabbi lahayd ayaa u sheegatay haweenaydii ayaa u fiirsato waxay ku tiri waa daalan tahay maxaa ku helay gabadhii shaqaynaysay ayay ku leedahay maxaa ku helay gabadh yahay gabadh daalan baad u eegtahay waxay tiri uur baan leeyahay
waxay ku tiri de miyaad iska nasatid, miyaad aqalkaaga joogtid, maxaad u daalaysaa, maxaad u rafaadaysaa, maxaad isku kadeedaysaa? Waxay tiri waxaanan helayn ilmahaa yar wixii aan ku dhali lahaa iyo wixii dhar aan ugu iibin lahaa iyo wixii aan ku soo dhoweyn lahaa ayaanan haysan, sidaa awgeed waa inaan shaqaysto inta aanan dhalin. Waayahay bay tiri, haweeneedii cuntadii bay iska cuntay, sharaabkii bay iska cabtay, kadibna warqaddii markii loo keenay ayay lacag ziyaada ay ugu dartay, ay ku tiri orod oo soo bixi. Markii ay sarifka soo qaadaysay ay baaqiga u soo celi tiri, haweeneydii way ka kacday meeshii, warqadna way u dhigtay. Waxay ugu qortay baaqiga adiga iska leh, miiska hoostiisana lacag baan kuu dhigay, waxaan doonayaa inaad ii ducaysid, lacagtaana waa lacagtii ilmaha yar aad ku dhali lahayd, ku soo dhoweyn lahayd, dhar uu iibin lahayd, wuxuu u baahan yahay oo dhan ayaan meeshaa kuu dhigay. Lacagtu haweeneydan mishaharka ay qaadato waa lix goor oo la laabay weeyaan, yacni lix bilood bay mishaharkeygii siisay oo u qadintay. Allahu akbar! Haweeneydii way faraxday, isla waqtigiiba way oroday. Ninkii mas-uulka ahaa bay u tagtay, waxay ku tiri ma shaqayn karayo, ifasax, fasax isii. Sidii ayuu fasax ku siiyey, iyadoo intiiyadee baaqigii iyo lacagtii haysata ay haweeneydu ay siisay ayay la oroday. Aqalkeygii bay tagtay iyadoo oo faraxsan oo bishaaraysanaysa. Albaabkii bay gargaraacday, odaygeygii baa ka furay. Waxa uu ku yidhi maxaa ku helay, waqtigii waa ka soo horeysee, ma dhalmadii baa timid? May bay tiri ilaahay faraj buu ina siiyey, lacag aan ilmaha ku soo dhoweyno oo wax ku iibsanno ayuu ilaahay ina siiyey. Aadamow, haweenay barakaysan ayaa lacagtaa isiisay. Aadan ma garateen? Aadan waa kii tagsiilaha ahaa, aadan waa kii u dardaarmay haweeneydan ee ku yidhi qofkii dhibaataysan u kaalmee. Haweeneydii wanaaggii uu u qabtay waxaa islaantiisii ayuu wanaaggii haleelay, khayrkii xaggaanu ka soo baxay. Khayrku marna ma dayacmayo, ilaahay kuma hoojinayo. Ilaahay waa wanaag iyo khayr ayuu kula doonayaa. Haweeneydaasi wanaagga odaygeygu u sameeyey xaggana ka heshay. Ninkaa rafaaday tagsiilaha ahaa ee haweeneyda wanaagga u sameeyey ayuu ilaahay culayskii kaga qaaday. Axibatii fillaah, qisadaasi waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay cibro iyo waano ay ku jirto. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaa wanaaggu uuna marna lumayn khayrka inaad heli. Hal qiso ayaan kugu dari qisadaas. Magaceega waxaa la yidhaahdaa aljazaa'u min jinsi alcamal. Aljazaa'u min jinsi alcamal ayaa la yidhaahdaa. Waxaa jiray nin haweeneydiisu la noolaa, laakiin wuxuu ahaa nin dhib badan buu ahaa, nin rabshad badan ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa mar walba haweeneydiisa dhiba ayuu ahaa, u garaaci jiray. Haweenka in la garaaca ma aha, haweenku waa bashar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay rag baa dumarkooga garaaca, nebigu waxa uu yidhi ma ulaa'ika bikhiyaarikum, kuwaasi kuwiina waa wanaagsan ma aha. Nebigu waxa uu yidhi khiyaarukum, kuwiina wanaagsan. Khayrukum waxa weeye khayrukum liahli, kareerkiisa u fiican ee u naxariista ee u dhibriya, kaasa ugu khayr badan buu yidhi nebigu sallallahu calayhi wasalam, wa anaa khayrukum liahli. Xagga ehelkiisa markii la eegana anaa inigu khayr badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dumarka waa in la karaameeyo, in la garaaco oo la dilo, in u loo qaato ma aha. Dumarku wanaag iyo khayr bay leeyihiin. Diintu siday ka yeeshay waa in laga yeelo. Diintu wanaag iyo sharfin iyo karaamo iyo inay wanaajisay
ayaa kitaabka ilaahay iyo sunnada nebiga lagu sheegayaa sallallahu calayhi wasallam. ikhwati fillah, ninkani haweenadiisu la noolaa, laakiin si xun ayuu ula dhaqmi jiray, si adag ayuu ula dhaqmi jiray, dhibaato badan ayaa ka soo martay. Maalin maalimaha ka mida sidii caadadiisa ahayd way iskhilaafeen haweenadiis, ninkii iyo haweenadiisu way iskhilaafi karaan, laakiin si deggan baa loo xalliyaa, si deggan ayaa arrinta loo dhammeeyaa. Haweenadiisii bay iskhilaafeen, si adag ayuu ula dhaqmay. Ul adag bud buu qaatay, budkiibuu madaxa kaga dhuftay haweenadiisii, way dhimatay. Haweenaydii way dhimatay, muu doonayn inuu dilo, nafta inuu kaga qaado muu doonayn, waan edbinayaa buu islahaa. Laakiin meel xun buu kaga dhuftay caradii, haweenaydii way dhimatay, dhulkay ku dhacday iyada oo meyda. Muxuu samayn? Khatar buu galay, dhibaatuu la yimid. Qof muslim buu dilay, haweenaydiisii buu dilay. Siduu u qarin karaa marka? Waxa uu bilaabay inuu guriga ku xidho, u baxo, uu raadsado qof qaraabadiisa ah, qof u dhow, uu sirtiisa uu ku aamini karo. Wuu socday, mid ay wax isku yihiin, una saana u garanayno qaraabadiisa ah, ayuu meel la fadhiistay. Kadibna wuu la tashaday, wuxuu yidhi, arrin baan kugu aaminayaa walaalkayow, arrintaa waxaan kaa doonayaa inaad ii qarisid, inaad ii asturtid, inaad ra'yigaaga isiisid, inaad ila talisid ayaan doonayaa. Maalinta waa maalintaan kuu baahnaa. Waxa uu ku yidhi, ii sheeg. Wuu u sheegay, haweenaydaydii waan isdiidnay, waan iskhilaafnay, waxaan isidhi yare edbi, bud baan u qaatay, waan ku dhuftay, way ku dhimatay. Haweenaydii aqalka ayuu meydkaygii ii dhex yaalaa, maxaan sameeyaa niyahu, ila tali, tala fiicanna isii aan ku badbaado. Xadhig ma doonayo, dil ma doonayo, ceeb ma doonayo, waxaan doonayaa inaan ka baxo dhibaatada aan ku dhacay. Seen uga baxaa? Uu fikiray, shaytaan baa la fikiray, wuu la rogrogay. Baatil buu ugu gargaarayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay, baatilka isku gargaarina, wanaagga iyo allah ka cabsiga hal isku gargaaro. Kadibna waxa uu ku yidhi, war ra'yigayga aan kuu sheego, waxaad yeeshaa, waxaad raadisaa wiil yar oo qurux badan raadi. Kadibna ninkaasi soo dhaway wiilkaa yar, aqalkaaga keen, kadibna dil, kadibna qoorta ka go, madaxiisa dullig. Waxaad ka raahdaa, waxaan ugu imid haweenadayda isaga oo xumaan ku samaynaya ayaan u imid. Kadibna waan adkaysan waayey, sharaftaydaan ku dhintay, waan difaacayay sharaftayda iyo cirdigayga, sidaasaan u dilay wiilka yar iyo haweenadaydiiba waan israaciyey. Sidaa dheh, kaasaad ku badbaadi kartaa. Arrintii ninkii waa ku farxay. Waxa uu ku yidhi, wallaahi fikra cajiiba ayaad ii timid, ayaad ii keentay, khayr allaha ku siiyo. Wuu dhaqaaqay, meel buu fadhiistay, wuu fikirayey. Kadibna wuxuu arkay wiil yar oo dhalinyara oo xoog badan oo nicmadu ka muuqato ayuu arkay. Kadibna kii yaraa buu ka hortegay, wuu salaamay. Kii yar isma yaqaanaan, si fiican buu u salaamay. Kii yaraana wuu yaaban yahay, laakiin waxa uu ku yidhi, warniyahu kaalaas baranee, waan ku soo dhaweynayaa, aqalkayga kaalay. Wuu jiiday, wuu adkaysan waayo yarkiina wuu yeelay. Sidiibu ku raacay, aqalkiisii buu tegay. Kii yaraa buu yidhi, sharaab iyo waxbaan kuu keenayaa. Kadibna albaabka ku xidhay, kadibna madaxu ku dhuftay, wuu dilay, naftu kaga qaaday, kadibna qoortu ka gooyey, kadibna meydkii haweenaydiisa ayuu qoortii dulligay. Kadibna sidaasuu ku baxay, dadkiiba u dhawaaqay, qaraabadeediiba u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, inantiinii waan dilay, kaalaya meydkayga qaat, way khaayinta, wiil yar bay soo kaxaysatay, xumaan bay gurigayga ku samaynaysay,
iyadii iyo isagiiba waa dilay kaalaya saasuu rabaa. Arrintaasi ayuu rabaa inuu ku yidhaahdo, laakiin intuuna arrintaasi uuna tolkeed uuna gaarsiin, intuuna ku dhawaaqin arrintaasi, waxa u goostay inuu saaxiibkii ninkii fikraddan siiyey inuu u yeedho, inuu yidhaahdo waad ku mahadsan tahay, arrintii waan yeelay. Waa kan ninkiiba albaabka ku soo garaacay, wuu yimid, way isula dhukadeen, wuu ugu mahadiyey, fikraddaadii aad baan ula dhacay, maskaxdaadii waxay ahayd maskax weyn, khatadii qorshihii aad ii dhigtay mid aan ku badbaaday ayuu ahaa. Wiil yar baan helay, waan dilay, qoortan ka gooyey, madiixiisiina waxaan dulligay. Kaalay oo arag uu soo galay, muxuu arkay? Laa ilaaha ila allah. Muxuu arkaad u malaynaysaan akhawaatii wa ikhwatii fillaah? Muxuu arkay? Wuxuu arkay waaba inankiisii, kan qorshaha u dhiibay inankiisiiba weeyaan. Xaggii buu ku dhacay? Waa inankiisii wuxuu diiday. Aljazaau min jinsi alcamal, wixii alla timid ilaahay uu ka abaalmarin. Shar iyo xumaan ayuu u qorsheeyey. Wuxuu doonayey inuu dhiigga u baabi'iyo, wuxuu doonayey inuu wiil yar oo beriya inuu dembigiisa uu isaga u saaro, laakiin ilaahay isagii buu ku soo celiyey. Xumaantiisii isaga ayaa laga soo muujiyey. Dembigu ma qarsoomo, khaladku ma qarsoomo, dhibaatadu aad dadka aad gaarsiinaysid waa wax lagu hayo. Ninkaasi ilmihiisii ayuu noqday qofkii la dilay, ee qoorta laga gooyey, ee tuhmada la saaray, ee la yidhi isagaa kufsanayay. Dee ra'yiga isagaasi ilaahay xaggaasuu ka soo saaray, kamaa tadiinu tudaan, waxaad samaysid ayaa lagugu abaalmarin. Ikhwatii fillaah, weligaa qofna shar ha ugu gargaarin, xumaan ha ugu gargaarin, wanaagga dadka ugu gargaar, khayrka dadka ugu gargaar. Dadka isku day inaad nicmadda ilaahay, islaamnimada, wanaagga inaad tusid, inaad khayrka ugu yeedhid, haddii kale dhibaatada hoostaada ka soo bixi. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bisharo, bisharo, bisharo. Haddii saf loo geli jiray barashada Qur'aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culuumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo higaada culuumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa. Hadan horowga wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaanina dugsiga online-ka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada ee Daarul Hijra.